waxaa soo hartay wada shaqaynta xukuumadda iyo madaxdeeda. waxaa la yidhahdaa doqoni meeshii lagu dagaashay ogeeda meeshii lagu heshiiyey ma oga. waa heshiisaan nahay dalkaas haddaan heshiis lahayn ma soconayo dalkaas qarow ka sii dhacaya. aniga madaxweynaha dhammaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan dalkaas doorasho gaarsiino annagoo wada soconno si nabad ah oo xasilooni ku jirto oo isfaham ku jiro. dhammaanteenna dalkaas ayaan u shaqaynaa, dalkaas ayaa naga weyn. wax caqabada ama wax iskhilaafa ma jiro. warqadaheenna waad aragteen, taydina waa akhriseen soo maahan. cid aan adtaagay iyo cid aan ka soo horjeedo malahan. wada shaqayntan waa waajib weyn. taasaasaan uga baxayaa xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. dalkan waxaan ku noolaa 13 sano. 11 bilood aan ka maqanahay soo maahan. waan ogahay Soomaalida ku nool dhaqaalaha naga yaallo, caloosheenna waay, xoolaheenna yaallo, dadkeenna yaallo, indhaheenna yaallo, wax kasta yaallo. qof arkay kaliyaha fahmi karee, qof wadamada Yurub jooga ama wadamada kale Afrika jooga ma fahmi karo waxa halkan naga yaallo. saa darteed anoo taas og ayaa waxaan go'aansaday u istaagay inaan isku dayo inaan soo celiyo xiriirkii labada dal ka dhaxeeyay Soomaaliya iyo Kenya. xiriirkaas oo ku salaysan mid siyaasadeed, mid dhaqaalo, mid amni. waxaan idiin sheegayaa waxaan hadda u imid halkan inaan wax saxiixa uma imaan. laba reer oo daris ah aan tusaale u soo qaadanaya, laba guri isku dhegan, laba ciidood degan yihiin, markay isdagaalaan cusbada iyo ciidda iyo cusbada iyo saliidda may kala qaataan mise marka hore waa la dhayaa. marka hore dhaawaca la dhayaa soo maahan. aniga dhaawacii inaan dhayaan halkaan u imid, uma imaan cusbo iyo sokor iyo saliid inaan kala bedelano. saa darteed waxaan rabaa inaad ogaataan inaan wax saxiixo halkaan uma imaanin. waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego, wiilka iyo gabadha Gaarisa jooga, wiilka iyo gabadha Kismaayo jooga, Jigjiga jooga, Muqdisho jooga, Hargeysa jooga, Garowe jooga, Jabuuti jooga, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin Gaalkacyo iyo Hobyo jooga. dhammaantood waxay ka midaysan yihiin dhulka, cirka iyo badda Soomaaliyeed waa lama taabtaan. maanta igama filanaysaan, berrina igama filanaysaan heshiis bad oo heeg yaallo oo maxkamadda adduunka taallo oo dhowaan aan sugayno jawaab inay ka soo baxdo. ka hadalkeeda iimana bannaana, mana ii bannaanaan doonno. jawaabtaasaan sugaynaa. madaxweyne Uhuru saaxiibkay, walaalkay, saas hortiisa uga sheegay, lama gamban, isagoo ay hor fadhiyaan saas ugu sheegay. waa lama taabtaan, meeshaas ayaana jawaab ka sugaynaa. laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waxyaabaha saaxiibaday labadan beri Alcadaala Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda 4 saac iyo macallimow nafta laga qaaday say u difaacayeen war wax ma saxiixin, wax ma yeelin Soomaan. cid wax saxiixay ma lahan. taa ogaada, cid saxiixi doontana ma lahan. intaan joogana hadduu Ilaahay awooddaas siiyo cid ku xadgudbaysa ma lahan. wixii Ilaahay naga siiyo heeg ayaan arkaynaa jawaabteeda. markaas ayay u taallaa wixii ka soo baxa dowladda Soomaaliyeed oo hadda joogta ama haddii ku soo aado dowladda cusub oo dhalanayso. waa hawl u taallo. waxaan maqli jiray Soomaalida 100% waa muslim soo maahan. markii la isqabto mid kale raba in la xumeeyo waxaa la yidhahdaa murtad soo maahan. markii siyaasadda la raba in la iska xumeeyo waxaa la yidhahdaa baddu soo saxiixaya. cid badda saxiixi karta ma laha. cid ku dhiiran kartana ma jirto.